bismillahi raxmaan raxiim shirkan jaraa-id oo aan maanta qabanayo waxaan rabaa inaan kaga hadlo ilaa saddex qodob qodobka koowaad waxaan rabaa dad badan oo wax magarato ah inay markasta ka hadlaan oo yiraahdaan puntland waxay rabtaa wax saa-id ahay rabtaa ama maaragtay dowladda federaalka a saamigeedi waa ka heshay ama maxaa markasta puntland ku taagay dowlada federaalka horta waxaan rabaa inaan shacabka soomaaliyeed iyo inta wax magaratada ah oo intaa ku andacoota inaan u bayaamiyo puntland wax dheeraya ma ay rabto buntland si aad ogtihiin waa hooyadii federaalka dowladda federaalka ah oo maanta lagu cayaarayo oo lagu tumanhayo oo laga dhigtay xarun ganacsi laga dhigtay oo dowladnadiwa loo bedelay ganacsi loo bedelay buntland baa saba u ahayd in maantay soomaaliya ay dowlad noqoto u ahayd e arintaasna runtii waa arin nasiib daro ah aada iyo aad nasiib darro o ah puntland sababta ay markasta u diidan tahay khaladaadka dowladda federaalk ay ku socoto waa dastuurkii iyo sharcigii oo lagu tumanhayo waa sharcigii oo gees layska dhigay waa dastuurkii madaxweyne kasta markuu kitaab maro oo dalkan loo dhiibo inuu haghayo asagu wax asaga jeebkiisa oo kala soo baxay sidii isagu guri uisleeyahay uu maamulanhayo

puntlann waay ledaay warniaamkaaa dowladu ku fiican tahay aynu ka joojino dwlamusmaasu iyo marta waa lagu dhamay iyo arciga lagu tuaaan wlaa federa madaweyn yimad wuleya tayda hal raac maye dastuur gocmaa ixiray ma rabo waxaan rabaan ku maamulhaya aduunkuna wuxuu ku horumaray oo horumar lagu gaaray oo aduunku ku kala dambeeyana waa ilaalinta harciga mar hadii madaxda dalkuarciga ilaalin weyday

xamar bay hadda dhooban yihiin oo ay ku hayaan maaragtay saciidani waa dan dan khaasoo wataa waaw horta waa nasiib darro aada u weyn nin deegaankiisii ka cararay oo dhibaateeyey oo shacabkiisii naceen oo doorashooyinkii ku guuldaraystay inuu inta xamar tago dacaayad iyo waxaan jirin dadkiisi iyo deegaankiisi u sameeyo ma filaysaan marka xasan inuu maaragtay qolada xamar joogta aaminaan oo ay wax siiyaan oo jagoni ay siiyaan kii ay siiyaanna

dowladii federaalk ahayd oo la rabay dalkan inay hagto oo wado fiican u jeexdo inay ka badin weyday boob ntsidadadka loo boobo hantidii umada sida mar loo dhachayo qabuurihii sida loo faagahayo sidaba dowlanimo aa looujeedib dlanima laga digtayba xarun ganacsi laga digtay in dowladnimadii noqotay hebel baa iga fikraduwa hala cuna abateeyo yaandhaqaal la siinin waabawaaa laa puntland iyosacabkeeda aada ugu mahadceliayaa go-aanka maseriga oy qaateen oo yihaahdeen kama qeyb galayno in soomaliya la burbursho in soomaaliya maragtay dhibaato loo horseedo kama qeybgelayno inta dowladnimo soomali la isugu maarayo sharcigii iyo dastuurkii mar hadii la laalay oo madaxweynaha hada wadanka ka taliya sharcigii uo ku dhaartay aniyo tobankii may labakuniyo aba labaatankii ku dhaartay o mar meesha ka saaray oo wax asaga jeebkiisaa ukeensaday hadii laguma tilmaami kari dowla soomaaliyee waxaa lagu tilmaami karaa dowlada koofurta soomaaliya maarata asaysa taasaa lagu tilmaami kara marka madaxweynaa ig watigiisi dhammaaday oo sag dastuur aigkayaaa asan shekh waaan leeyahay war sharcigii iyo dastuurkii dalka dib ugusoo celi wadada aad ku soot wad adajeex alalanbaad ku socotaa id in aada siyaasadsid asano aad siyaasadasaan beesha caalamku wiii ay soomaaliya uqoontaysay oo dhaqaalaa ahaa qoontaysay oo dadkooda canshuuraha ay kasoo jaraysay oo islaam waayeele iyo oday waayeele iyo ilmo yaroo shaqaysta canshuurtii laga soo jaray oo dalkan lagu maamulhayey ee laydin siiyey oo dowlada soomaaliya la siiyey oo dad sharci iyo nidaam la canshuurtii laga soo jarhayay maanta laydinku soo gurmaday inaad inta siyaasadaysaan aada tiradan waa cunaqabateynnayo ma siinayno annagaa ku tamashaleeyena annagaa diyaarada ku raacayna waxaan doonaan ku sameynaa hadee ka md samn in dadka samaysan dadka maada samaysan dadku waxaa weye sidaad adugu u fakraysid si ka weyn baa dadka horta u fakraya in maantay dowladda federaalkaah oo ay siyaasadayso dhaqaalihii beesha caalamku ay siin jirtay soomaaliya siin jirtay oo dadka shacabka reer puntland laga cunaabateeyey oo xasan iyo kooxdiis ay kala garan waayeen waaaiibda ykalaarawaye kaaadheeey dowlada puntland oaaciga kayowaay kalaranwayen acabk reer bunla bay kalaaraaye mar hayuu horta madaxweyne u yahay dadkii sacabka ahaa oo madaxweynaha ahaa oo heer federaal haduu dhaqaalo yaaa ka cunaqabateyey haduu yiri ma istaahisaan horta ciduu madaxweyne u yahy aan aaofm wuuu madaweyne u yahay inta gaanta horsamaamaa artaasamey oo cunaabatyn dadka sacaba ree punaag soo rogaa masuuliyaeeda waa isal laba nibsal oabaa akaa aaga mahadcelia madaweyn hor madawn cabdiamaa maamed aroole runtii aad iyo aad baa ugu mahad celinaya laba kun iyo laba kun iyo xiligii uu madaxweyneha ahaa laba kun iyo sadexiyo toban laba kun iyo afariyo toban laba kun iyo shaniyo toban xiligii uu madaweyne ahaa ahaa madaxweyne mcabdiramaan farole laba kun iyo sadexiyo tobanki ilaa laba kuniyo labayo tobankiaan madaweyne ahaa madaxweyne faroole wuxuu diiday oo hadana snatar aalka sare wuxuu diiday ilaa la helayo dowlad soomaaliyeed oo sharciga iyo nidaamka ilaalineysa lahelhayo wuxu diiday in xasan la hoosgeeyo dhaqaalaha beesha caalamku bixiso in la hoosgeeyo oo xasan maamulo oo suu doono u maamulo baa cabdiraxmaan faroole diidi runtii faroole sumcad iyo sharafbuu puntland kuleeyahay halkaa iyadoo maraysa waxaa yimid cabdiweli cali gaas baa yimid cabdiweli caligaas markuu yimid oo madaxweyne noqday ra-iisul wasaare waxaa noqday laba kun iyo afariyo tobankii december siddeed iyo labaatankeedii ra-iisal wasaare loo dhaarshay cumar cabdirashiid baa loo dhaarsha halkaas xasaekwu ka hela leg ka helay wuuu ogaada niman ayaga maaragta sidoon loo maamulan karo oo jiadt loo leein karogaadi aag li mala int yeeaa malyan cumar iyo aaat maadama ag bunta rawaaarmadaxweyneka tahay adigunaraslwasaare katahay waxaan rabnaa dhaqaalaha puntland toos loo siiyo in beesha caalamka dowlaa federalusoo marsiiso o anaa somalilan ku dayan waagaas cabdiraxmaan faroo la joogay iyo wixii dowladihii ka horeeyey ilaa cadda muuse xiligaas ay joogeenna waxaa wax loo qeybsan jiray dowlada federaalka oo mxuuahaadowlada federaalka iyo dowlada puntland iyo maamulka somalilan baa loo qeybsan jiray arintii saas ahayd waxaa lix milyan oo doolar lagu siiyey oo iyagu jeebka gashaday in ay soo wareejiyaan wixii beesha caalamka puntland toos usiin jirtay in dowladda federaalk la hoosgeyo horta dhibka maanta ugu weyn oo wadanka haysta iyo dhibaatada haysata iyo cunaqabataynta xasan sheek kusoo rogay mas-uuliyadeeda waxaa iskale oo ilaa dallxalinayay labadaas nin oo midna ra-iisul wasaare xilliga ahaa midna madaxweyne ahaa oo puntland kasoo jeeda oo iyagu dantooda khaaskaa fiirsaday oo aan ka fakarin mustaqbalka imaan kara aan ka fakarin horta taasaa maanta waay kaliftay xasan inuu dalka suudon ugu doobiy ooyia puntland mashaarii ma siinayo waa ka unaabaten il jibaqabsanas laakiin madaxweyne deni iyo ukumadi waaaugu mahad celinaa inay waaasoo dhan kaaqarsaden oo is ii bary mar wa laibaabn waranagu arintaa nooma cotanto anagaa isku ilan intaan agaarn beeii caalamka la tusay taasna madaxda puntlan aad bay mar gu mahasan yihiin waxaan rabaa qodobkeyga sadexaad kale arita kusoo qaada waaw waaa nasiib daro ah xildhibaanha buntland haka ka tegay oo la rabay inay matalaan oo miiska u garaacaan iyagoo soomaali matalay iyagoo hadana buntland matalhaya khaladaad kasta oo dhaca raggii la xisaabtami la oo dowlaa federal la xisaabtami laha inay iyag ka qaybatee oo inta gacanta horsadee oo aa y hoos faisteen ama mid taliy cidan soo mara ha ahd ama mid ihibanha ahad ama mid wasiir soo aaha ahaado intay halkan ka yaaceen inay ka qayb qaateen cunaqabataynta dadkooda lagu soo rogay iyo dhibaatada lagu hayo ay ka qaybqaateen oo ay xasan hoosta uga jiraano leeyihiin hadaad taliyo boolisna siisid boosaasaanu qabsanaynaa hadaad wasiir arimo gudana siisid ee garowaan qabsanaynaa waad ogeydeen ninkaa hada wasiirka arrimaha dibadda ku maqna cali xoosh maalintii fiqi ku wareejinayay xilka hadalkii ahaa oo fiqi yiri cali xooshow garowe waxay kaa rabtaa taataabashay kaa rabtaa waa waxyaabaha lagula heshiiyey oo loogu dhiibay oo layiri muxuah hadaanu arimaha gudaha kaa dhigno garowa waxaa kusoo sabee dad dadkoodii loo adeegsanayo oo deegaankooda loo adeegsanayo oo maamulkoodi loo adeegsanayo oo nabada iyo horumarka markaad kasoo dhaa koonfurta gaalkacmarkaad gaalkacyo waqooyi soo aadid ilaa aad tagtid reserve area ilaa waqooyi salkeed tagti ilaa bari salkeeda aad tagtid meel kastoo aad martid amniga iyo horumarka ka jira iyo mashaariicda ka socda intaasoo dhandad arkaoo raba inay a iyo al ka ridaan oo kasoo jeed deeganada puntlan ama xildibaan ama wasiraad horta dhibkeel waaa aaug mahadcel saiyaad yar oo xildhibaa oo rutiiariga iomarkaad markasta waaa arkaa in alka puntlad ka ahaan jira wika ia wasiirka qorseynta ka aaan jiray hadana xildhibaan haa wasiirkuigeen ah in asaga lasoo saaro macraon maali kasa lasoo saaro oo loo soo dhiibo in puntland xumaanteeda iyo waxaan jirin loo soo dhiibo waa ninkaad ogtihiin oo lagu maqaabo xildhibaan xaange ooad ogeydeen oo baarlamaanka hortiisa ka lahaa puntland ilaa intay maaragtay jilbaha xasan qabsanayso oo wadahadalka dib ugu soo noqonayso oo xasan jilbihiisa ay ku dhageyso mashaariicdii waa ka xanuuna mana siinayno soomalilan oo tirid soomaaliya ma nihinna oo halkaa istaagteen waanu u fasaxnay horta dadka noocaas oo damiirkoodu heerkaa gaaraba horta federaalka naga jira en mar kastana oo la soo adeegsadana waxaa soo adeegsada ninkay xildhibaan xaange saddex nin baa soo adeegsata way yaqaanaanoo hameenku maaragtay soo jeedo oo runtii ay ogyihiin maskaxdiisu inayna subaxii fadhiyin oo maskaxdiisu qariman tahay oo caawo dhan uu sooekusoo jeeday maaragtay maskaxdiisa wax maandoorinaya dhibaatan kusoo jeedo bay subaxii soo wacaanoo waxa yihaahdaan maantay hadal afartaa qodob ku hadal intiiuu maanta media kusii deynayayo puntland aada mooda in la yiri xumaanteyda soo sheeg sadexdaas ninna anigu dadku waayhahdeen cabdibarow dadka waa la qarshaa magacyooda waa la qarshaa marka anugu ma qarin doono saddexdaas sadexda nin oo aranjan ka tirsan oo wiilkaas inxaane mashiinka soo saara oo taloada qaato waa ninka wasiirka arrimaha gudaha horyaa cali xoosh iyo xasan abgaalow oo wasiir maaliyad puntland ka ahaa iyo ninka la yiraahdo ninka layiad maxamuud shido oo asagu dadka halkaan maaragtay ganacsiga kulahayo puntland ka dhigtay gafanayaasha ka dhigtay oo dhiigmiiratada ka dhigtay inay maantay shaksi noocaas soo adeegsadaan oo ay ku beegaan habeenku maragtay soo jeedo inay yirahdaan caawo waa soo jeeday xangow maantay buntland wax ka sheeg saciiddani maanta wax ka sheeg arintaan ka sheeg midya lasoo fariisto horta dadka noocaasa horta puntland naga jira ninkaan dhallinyaradana waxaan leeyahay xaangow cimri tagay ceeb lagguma sagontiyo meeshaad joogtid waa ogtaha xaalkeeda ayadaa kaaga baaha inaad wax ka sheegtid ayadaa u baahan inaad tirad dhaqaalahan faraha badan oo aan beesha caalamku bixisay oaan puntland ku cunaaqabatayno madaxweyne iyo raisal wasaare aan joojino dadkan shacabkaah anaa matalay aaa waxooda siino meeshaad oran lahayd inaad maalin kasta rag ay matoorku soo saaraan oo ay ku adeegsadaan oo aada midya la soo fariisatid xumaanta buntland ay leedahay ayna lahayn oo adiga laguu soo adeegsado oo shara meeshaa wasiirka qorsheyntakah aad lasoo dhacadahay oo aad isla quban tahay sarafna kuma aha dadnimoa kuma ahane bal dib intay isugu noqotid dib isugu noqdo idinka xildhibaanada dadkiina iyo deegaankiina ka fakara xildhibaanada kale oo deegaanada kale ka yimaada say deegaanaday uga yimaadeen ugu halgamaan oo mashaariicda ugu raadiyaan oo uga dagaalamaan idinkana taasaa laidinka rabay laakiin waxaad noqoteen dhulkayga anaa soo burburinhaya waa nabad in qaraxya ka dhacaan inaan hooyaday qaxiyo inaan aabbahay qaxiyo waaridka inaan qaxiyo dhulkaan nabada aan qaso aan balaayo ku rido intaasaad ka shaqeynaysaan hortayaad matalaysaan xagee usocotaa marka xildhibaanada reer puntlandow taarikhda idin qori doonta shaksiyaad yar mohn inta kale taarikhda idinqori doonta madaxda dowlada federaalk waxaan leeyahay war dadka aad hoosta gashateen oo aad u yeerateen nin aan degaankiisa matali karin wax u qaban karin maanto dhan haddaa dhaqaalo soo siisaa aleyihiin waa burburinaynaa waanqasaynaa aan waxba ka ahayn oo hooyadii hobiy u qoray oo aabihii hoobiy uqoray oo inuu qaxiyo ugu talagalay ni dadka noocaasa waxba idinma qabanaya ama taliyo boolis ka dhigta ama wasiir ka dhigta ama waa i buntland waay ka yihiin tuka cambaar leh takar meel taala oo aan waxba ahayn oo doorashaanka ka liidata bay buntland ulamid yihiin idinka federaalk wahagaajiye soomaali isuu keena joojiya kale irdheynta iyo kalaqoqobka iyo boobka iyo hantida aad boodaysa joojiya laba sana macnodare idinka tagtay sanadka iyo sagaalka biloodo idiin hartay bal ummadan xasan iyo kooxdiis sa isugu keeni lahadeen oo aad u joojin laade qabuuraha faagaysaan hantida ummada aada boodaysaan diyaarada joogtada a raacas inta joojisaan bal dalkan iyo dadka sa isugu keeni laaisugu keena daleea cadow badan buu leeyahay dhibaato badan baa taal sii dalkan la isugu keeni lahaa sii dalka la isgu xida lahaa bal arintaa ka shaqeeya waa haddaad wax maqlaysaan oo aada tale leedihiin aada iyo aada baad u mahadsantihiin haddaad wixii su-aal kale e weydiinaysaan diyaar baan idin ah